guddiga amniga golaha wakiilada koonfur galbeed iyo wasaaradda amniga iyo guddoonka baarlamaanka iyo guddiga oo dhan geekamay waa dhadeena kulan oo xagwareysi ee amniga oo doorashooyinkii walwalba ku hadlayaan saas dartie may wasaaradda amniga madibna xog wareysini ku bacd isla goranay inay ammaanka guud ee dalka dhan la ilaaliyo oo koonfur galbeed geebajay ah taas dartie un ogodoonkii baarlamaankana nila jar wasaaradda amniga iyo xogeeyihii oo amniga baarlamaan xogeeyihii wasaaradda amnigana nila jar may la raay guddiga amniga iyo xogeeyayaashii dhan kulmiyin ya may isla kasnay in un ammaanka guud ku hadalno haddaas ku baad madina wasaaradda amniga un xog wareysanay un xogti ammaanka guud un ogaani xogtiisu un ogaani ya may saarnay war saxafadeed oo amniga guud ku hadalo saas dartii ay isugu warsiin akhriye ammaanka guud dalkana shacabka oo koonfur galbeed may faraane inni oo la shaqeeyaan wasaaradda amniga iyo guddiga amniga baarlamaanka guud ahaanba saas dartii inni dalka imaanshay doorashada dartiis waa la inaydhiin koox kalena aan ka geben.